kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xaaf xildhibaanadii uu taageersanaa ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo doortay madaxweyne ku xigeen xilli isaga uu sheegay inuu sii ahaan doono madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif iyo James Iswaan waxay ka wada hadleen xiisadda ka taagan dhuusamreeb iyo in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhinac gaar ah u raran siyaasadda Galmudug. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo u muuqda in isbahaysi cusub ay uga dhawaaqeen magaalada Nairobi, kana dhanah dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya oo qiratay in dhibaato xoogan ay kala kulmayso arin Soomaaliya dhibaato xoogan ku haysa, isla markaana digniin u dirtay guud ahaanba shacabkeeda gudaha iyo dibadda dalkaasi ku nool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kale oo ku saabsan Cabdi Warsameh oo mar kale arin la yaab leh ka sameeyay dalka Mareykanka iyo dad badan oo hadal haya arintaasi. Talo arintaasi maxay tahay? Warka ayaad uga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waan ku soo dhaweyneynaa subscribe asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino. Haddii aynu ka hormarno, Galmudug waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran. Inta badan waxaa jirta dhinacyo kala duwan oo siyaasadda hadba dhinac u eegaya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geela Xaaf oo loo arko dastuuriyan in xilka uu ka sii degayo balse isaga uu iska diiday ayaa waxa uu u muuqdaa in uu sameynayo Galmudug loo dhan yahay sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu faraysan ka sameystay magaalada Gaalkacyo halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabo aad u xoogan oo doorasho ay ka socotay. Doorashadaasi waxa uu ku sameeyey xildhibaano cusub oo lasoo xulay. Xildhibaanadaasna maanta waxa ay doorteen madaxweyne ku xigeen isagoo sheegay in dastuuriyan uu sii ahaanayo madaxweynaha maamulka Galmudug, ku xigeenkiisana loo baahnaa in la doorto islamarkaana haatan wixii ka dambeeya Galmudug sharci ah ay jirto. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee garabka madaxweyne Axmed Ducaale Geela Xaaf ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku doortay madaxweyne ku xigeen. Xildhibaanada garabka Xaaf ayaa madaxweyne ku xigeenka Galmudug u doortay Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye. Madaxweyne Xaaf ayaa horey u sheegay in muddo xileedkiisa aysan dhammaan, sida darteed ay baarlamaanka Galmudug dooran doonaan madaxweyne ku xigeen halka uu isaga sii ahaan doono madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowaan shaaciyay in wakaalashada uu kala noqday wasaaradda arrimaha gudaha oo uu markii hore u wakiishay doorashada Galmudug kadib markii uu sheegay in dowladda ay ku fashilantay dhismaha Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa hadda u muuqda in uu kala jabay islamarkaana uu noqday saddex qaybood: qaybta koowaad oo ah garabka dowladda, qaybta labaad oo ah garabka Ahlu Sunna, iyo qaybta saddexaad oo ah garabka saldhigtay magaalada Gaalkacyo ee uu hogaaminayo Axmed Ducaale Geela Xaaf. Dowladda Soomaaliya ayaa lacago malaayiin dollar ah ku bixisay doorashada Galmudug, wuxuuna ujeedka yahay in Galmudug madaxweyne looga dhigo qof ay iyada wadato si ay uga hesho dana siyaasadeed oo ay ka leedahay maamulkaas marka la gaaro soo xulista xildhibaanada federaalka, sida ay hadalka u dhigayaan. Ahlu Sunna ayaa rabta inay awood weyn ku yeelato maamulka Galmudug iyaga oo ku doodaya in dhiig ay u soo daadiyeen nabadeynta gobolka Galgaduud oo ay kala dagaalameen kooxda Al-Shabaab, halka madaxweyne Xaaf loo soo sheegayo in ay dowladda Soomaaliya uga baxday ballanqaadyo lacageed oo lagu heshiiyey markii uu wakiilanayay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Lama saadaalin karo halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka maamulka Galmudug oo hadda mugdi sii geliya, waxaana maalinta xadda ah loo ballansan yahay in magaalada dhuusamareeb ka dhacdo doorasho madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka cusub ee Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan tahay halkaasi lagu qabto. Baarlamaanka haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay ee fadhigiisu yahay magaalada dhuusamareeb ayaana si rasmi ah u dooran doona madaxweyne cusub iyo ku xigeen oo ay yeeshaan guud ahaanba dadku yooga ku nool deegaanada Galmudug. Sheekh Shariif, Sheekh Axmed iyo James Iswaan waxaa dalka dibadiisa ay ku yeesheen kulan aad u xasaasi ah, iyadoo Sheekh Shariif uu dalbaday
in doorashada ay noqoto mid loo deeyo dadka deegaanka. Hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa kulan xasaasi ah magaalada London ee caariga Ingiriiska kula qaatay erageyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2022-2023. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee doorashada galmudug. Labada mas'uul ayaa isku afgartay in doorashada galmudug ay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada, ayna u dhacdo qaab heshiis ay ku yihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee deegaanadaasi. Sidoo kale, Sheikh Shariif iyo Swan ayaa ku taliyay in xal degdeg ah loo helo khilaafka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxayna dhammaan dhinacyada ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Ugu dambeyn, Ambassador James Swan iyo erageyga gaarka ah ee qaramada midoobay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saamilayda siyaasadda Soomaaliya si weyn u kala qaataan ra'yiga, isla markaana loo turo shacabka. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli meel xasaasi ay marayso xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudug, iyadoona marba marka ka dambeyso ay soo baxayaan shaqsiyaadka kasoo horjeeda in gebi ahaanba galmudug la midaysan yahay la dhiso, iyadoo dowladda lagu eedeynayo inay afduubanayso, sida ay hadalka u dhigeen guud ahaanba doorashada maamulkaasi. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa la xaqiijiyay inay isbahaysi cusub halkaasi ka sameysanayaan. Madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay halkaasi ka wadaan kulamo xasaasi ah. Waxa ay ka qayb galeen kulamo ay soo agaasimeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana xalay dhacay kulan uu soo agaasimay gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane. Waxaa halkaasi ku sugnaa siyaasiyiin si weyn u mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Kulamadan waxa ay salka ku hayeen sidii looga tashan lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, isla markaana loogu sheegi lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo. Sidoo kale, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo weliba Dani ay sameysanayaan iskaashi buuxa oo ay doonayaan inay uga badbaadaan halista uga imaan karta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in isbahaysigan uu u muuqdo inay gadaal ka riixayaan mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasi oo la sheegay in ay u muuqdaan kuwo markaasi si weyn u daneynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaasi ka dejisay degmada Luuq ee gobolkaas, waxaana la filayaa in la kala geeyo Baardheere, Garbahaare iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo, sida ay la wareydiyo amni ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Ciidamada ay dowladda maanta ka dejisay Luuq ayaa ku biiri doona boqolaal kale oo horay halkaasi u geysay dowladda, iyadoo ujeedadu ay tahay in maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe lagala wareego taliska gobolka Gedo. Xiisad ka dhalatay ciidamada cusub ee maanta la geeyay Luuq ayaa ka taagan qaybo ka mid a gobolka Gedo, waxaana jidadka Luuq maanta lagu arkay ciidamo ka tirsan daraawiishta Soomaaliya ee ka tirsan booliiska. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidamo aada u fara badan oo dowladda Soomaaliya ay geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku hadamiyaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya fidna ay ka abuureyso gobolka Gedo islamarkaana aan loo dulqaadan doonin, iyadoona ay ugu baaqeen inay ka tanaasusho guud ahaan baarintaasi. Axmed Madoobe doorashada uu ku soo baxay dowladda waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn sida uu ay tahayna. Waxa ay dowladdu sheegtay inay sameyn doonto doorasho cusub, balse ma sheegin halka doorashadaasi ay ka dhici doonto iyo xilliga la qaban doono. Balse haatan xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.
هيل شعب تي في مرول با وحو كتير سنية هاي واتها غير دا قودهان وانا انتا وركي عالم كا واتكالي سعوتين هيل شعب تي في